waada akhyaanta ku xunaanka Soomaa Mbatiya Sekure Mbatiya Eba garan chapterkii afraadan maanta fiidiyogiisa ama leeliskiisa joogna waxaan jilisan aad iyo aad u jilisan oo ku xiran faankii laga fahmay topickii ama chapterkii su'aashu waxaan leedahay waa maxay OS ku operating systemku muxuu yahay faan guud ku sheeg waxaan jeclaan lahaa in aan luqadda ingiliiska ku sheegin luqadda Soomaaliga aad ku sheegtid su'aasha labaad waxa ku leedahay saddexda operating system ugu caansan ee kombiyuutarada lagu shubo sheeg su'aasha saddexaad waxa ku leedahay waxa jeegtaa laba operating systemyada laba loo qaybiya iyadoo loo tixgelinayo qalabka lagu shubay operating systemka labada loo qaybiya sheeg casharka dhigay ama aanu daraasayni ma sheeg laakiin ma sheego waxa leeyahay operating systemyada laba loo qaybiya marka loo eegay qalabka lagu shubay qalabka lagu shubay aduu yahay personal computer waxa loo yaqaanaa client OS waa loo yaqaanaa client OS oo waxa soo iskalaya Windows 10 keen Windows 7 keen Windows 8 keen waa operating system oo kaliya adiga computer-ka ku eekanaya oo kaliya aanu isticmaali karin operating system-ka nooca labada loo qaybiyo waxa loo yaqaanaa server OS waa operating system lagu shubo serverada oo loo yaqaano waxa kamid ah Windows server 2016 2019 2020 2012 marka operating system-ka laba loo qaybiyo loo tixgelinayo kulba qalabka lagu shubay qalabka lagu shubay yahay user kaliya isticmaalo waxa loo yaqaanaa OS kaga client OS baa loo yaqaan hadii operating system ka isticmaalaya dad badan ku soo ximeen waxa loo yaqaan server OS marka ana su'aasha saxda ah la jawaabay laakiin waa qoratid su'aasha afraad waxa tagtaa programku u saamaxaya in isbaamaan application software iska iyo hardware component iska in isbaamaan sheeg marka su'aashan ma su'aasha afraad ma la socda waa nigi sheegna programki isbaansiinaya application ee computerka ku jira iyo hardware component iska like CPU and memory muxuu ahaa su'aasha shanaad oo imkii lixaad ka qortay laakiin su'aasha shanaad waxaad sheegtaa systemka saamaxaya in hard disk geenu uu fahmo information ama uu ka helo information la xidhiidha faylasheena iyo folder-keena iyo app-keena systemki muxuu systemkiis faansiin hard disk geena sidoo macluumaad badan uga helo faylkeena iyo folder-keena iyo app-keena muxuu ahaa systemka imkii muxuu waxaad sheegtaa waxa loo yaqaan file attribute muxuu yahay su'aasha toddobaad waa maxay file permission su'aasha sideedaad waa maxay OS ka ku shaqeynaya computer-kaaga isla waqtigan fiidiyowga dambeeyay ma Windows 10 ba Windows 11 ba sheeg su'aalka aan raacineyna ee sagaalad waa ay halkan number 5 ba number 6 na qaatay dhimale su'aashan waa fiirso waxaad sheegaysaa farqiga u dhexeeya laba shay koow GUI OS operating system ka dhigo GUI ya dhigo CLI operating system ku ya farqiga u dhexeeya waa maxay FAT system ka iyo NTFS system ka farqiga u dhexeeya waa maxay farqiga iyo maxay ka dhigan tahay waxa loo yaqaan file name iyo file extension iyo file author saddexda maxay kala yihiin file name ku waa file ka magaciisa file extension waxa weeyaan file kaaga dot wixii ka dambeeya sala file kaaga waxa la ilaadaa one baa la ilaadaa file one baa la yaqaanaa file one extension kiisu waa maxay waa sala waa document iyo dot ex author kiisuna waa maxay waxa waa cidii file ka qortay tusaale damka ka soo baxno oo saddexda ayar tusaale ka bixinaba iyadoo leelis ardaygu inuu ogsoonaan karo macluumaadka ku saabsan hanaas kaga soo baxno hay hanaas kaga soo baxno file badan macluumaadka shay file ka file yar baxdo tusaale yar ay aan samaysano okay folder weyn ay leeyahay file aan samaysano file yar aynu samaysano sala file kaan samaysano word document ino guda waxaan u bixinaa word 1 baan u bixinaa tusaale okay aan wax yar ku soo qorna deetna waxaan ku tusayaa macluumaad badan sidoo uga ogaan kareysid marka aad weeraray aad right click aad tiraadi properties kiisa kaalay marka properties kiisa timaadid file attribute iyo file security waxaan waan ka waran laakiin waxaad maansa file details kaalay marka file details aad timaaday waxaad arkaysaa waxyaalo badan ku saabsan sida file kaaga title kiisa subject kiisa tags kiisa author kii qoray goortii ugu dambeysay la qoray inta jeer lagu soo noqday revision number kii company-gi waqtigii ugu dambeeyay la qoray macluumaad badan oo saw ku saabsan baad ku ogaan kareysaa marka kaana wax loo yaqaan file author wuxuu sheegaya cidda file kaaga qortay intaasan ku soo gabeynaa chapter kii afraad fiidiyowga soo saaray inta ku kulmi doono aan ku kala tagdana salaanta salaamka asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.